موجسان إن أبره نص عن دانته ورها الله حشاد والله كله حشاد ماير كده نجحان تاسو دي بيسو حكومة دا أو حسب جي وكل ميا أيا أنا قلت كيس إنه تربو كيس إنه سيس وحنا سول وين وفتيك أيا نجحان هرنا نجحان اللي هي قال لي بس كده وتبان هاي مرادي بلقى تشبي إن حكومة دي أمنية أي لعلي نسي أيدو أمنية قصته أي حمايسه أولي بقى عيشة قاليه يجيو سول ديبتو دقحان يا علمان مركا أولي وايين وحكا لك وحنا اللو دي ليم حاك وكياني ماشا بيا دو سول ديوين سيا خصمنا مجرى ورا قبلي نوا قبل مروا البو ديارين مدحنا دورتو مركا وحنا لايه أمني قوار أمني قوار أمني قوار أو كوي معارض كي هدي أمني قوار إلا علينا يان أو محافظ كي شيتم يان المان تعبت هم حنا سلوا رفت كي رفنس يلود وقت النواد كي لعلن هيد أمنت قدور لهيد أيه وشيد سبلادنك داود يال مانتا waxaa si weyn magaalada Gabeelii loogu soo dhaweeyay musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayay oo ku heeliyay gudoomiyaha xisbigaasi qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay telefishinka CBA ayaa arintaasi ka waramay waxana yiraahdeen waxaan halkan cambaar xoog loo uga sii deynaya xisbiga kulmiye gaar ahaan dadka haysta gobolka Gabeelii waxaan leeyahay walaaltinimada iyo waxa la isku yahay way dhamaan doonaan laakiin waxaad samaysan maanta lama arag lamana maqal musharax maxamed abdiraxmaan maxamed abdullahi waa musharax muwaadina bari iyo galbeed waa loo siman yahay laakiin waxaad na tusteen ood reebariga tusteen maanta inay taasi aad Gabeelii ku soo aad Gabeelii ku muujisan taad Gabeelii ku muujisan inay bari na socon doonto war hal xishaado walla kala xishaado oo kaambayn ku dhamaan muwaadinimadana way dhamaan laakiin dadka reer Gabeelii dhamaan maayaan waa la iswada garanayaa waji waji baa la isku garanayaa waxaan leenahay maanta waxba maydu samayn doqonnimadiinnu baad halkaa tusteen ood calamadii kulmiye calamada wadani dhex dhigteen war wadani u socday cidina ma hayn karto wuuna xoogaystay waxaan ku yidhi dib iskugu noqda oo waxaan rag waaweyn baa tihiin dadkii magaalada xukumayay baa tihiin ciidanka qarankaad ku laaluush qaadanaysaana waa ciidanka yadii wadani waa ciidankoodii kulmiyana waa ciidankoodii war xishaada wax isku fala oo ciidanka qaranka ha ku magacda qaadina waxaanu maanta soo dhaweynaynaa waftigii ballaadhnaa ee u horkacayay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro iyo musharax madaxweyne ku-xigeen iyo hoggaanka xisbiga maanta waftigaas oo xaq u leh inay Gabeelii yimaadaan aanu soo dhaweyno laakiin waxa caabiya ayaan daraa in xukuumaddii amniga ay ilaalinaysay iyadu amnigii qasto ay xumayso oo weliba ay shaqaalahaygii u soo dhiibto dhagaxaan iyo calamaan markay awoodi waayeen wax kale ceeb bayna ku tahay Gabeelii bay ceeb ku tahay waxaan leenahay maamulka Gabeelii ee uu welibana gaar ahaan waxaan weliba leeyahay maayarka Gabeelii war ceeb bay nagu tahay in reer Gabeelii dhagaxaan ay soo urursadaan oo dad yimid oo inoo yimid aynu shiidno Gabeelii baa la caayaa inagaa la caayaa cid kasta xaq bay u leedahay martida waynu ku wanaagsanaan jirnay waynu soo dhaweyn jirnay laakiin ceeb bay nagu tahay inaynu dadka shiidno inaad dhagaxaan soo dhiibto maayar kida dhagaxaantaa soo dhiibayso booliisku waxa dhir moodaa inay ka yar cagajiidayaan oo ay dadkii soo dhaweynayay waftiga ay leeyihiin socda socda oo xaq u lahaayeen waftigu inaan waftiga soo dhaweyno oo kuwa kale shiitamaya la kaxeeyo oo la yidhaahdo taga laakiin askarigu inuu yidhaahdo dadkii wax soo dhaweynayay u baneeya oo weerid welibani askartii qoladii taraafikada meesha joogtay ay gawaaridii oo la shiidayo ay ayna iyo waxba lahaynba marka waxaan leeyahay amniga waa amniga hal la ilaaliyo oo kuwii mucaaridkii haddii amnigii ilaalinayaan oo muxaafidkii shiitamayaan maanta caabeyta waxaan isla war rafadkii rafinis ilaa xisbiga wadani oo waxaan soo dhaweynay Cabdiraxmaan Cirro dabadeed xukuumadda oo xisbigii kulmiya ayaa anagu dadkiis idinoo tarbuunkiis idinoo sii soconno soo dhaweynay waftiga ayaa dhagaxan hareeraha naga galeen linkii gaariga bas kaga watay baan hay muraadii baa laga jibiyey xukuumadduna way ka iyo amniguba way ka cagajiiday anagii baa askarti dhaqaaq lagu tiri markaan weli muraadii laga jibiyey marka wallahi sidan in hoos dadka loo eega abaal wanaagsan oo xaq wuxuu leeyahay madaxweyne in kana gaarigeedii ma aanu u baahan cid alla cid aan u raacno ma garanayo gaariga aan aanu diro walba ka ahow bil aadan baa leh cid alla cid aan u raaco dadkana wala soo qaba qaabii cid alla cid soo qaba qaabii dad shaqaalada dawladeedna ku dhex jireen magacaygu waa Mahdi Maxamed Cabdullaahi
waxaan ka maanta ka sheegayna qaska ka socda magaalada gabiley waa gobolkii cagaarnaa ee gabiley waayo waligaad balan jiray mucaalim xaafad ba wax imka wareeyo ma aha dalood waxay nabada ka ilaalinayd amniga gaadhow lahayd ayadu shiidaysaa bilaadanka halkaas aanu tagnay madaxweynaan soo wax soo dhaweeyna musharaxa waana la shiiday baabuurta bala jabiyay waxa la sheegayay in dadka shiitama ee ka socda wadani lagu laan maxaa u shiidaysaa adu dadka wadan ka socdana ciidanku dalinayeen taasna waa dee wax shaqaca ciib weeyey weligeed bay wax heshay jireen wax maanta dhaamayna maaha marka aan waxaan leeyahay amniga ha la ilaaliyo nabada mid walba kusaysa mucaaradi muxaasib baa dadka abada lacagta siinayna inay dayaaqa waa dhalinyar dad waaweynay ku jiraan markaa waxaan sheegaynaa inay nabaddu dadka mid walba ay dan u tahay kulmiyana waa wadan wadanna waa wadan nabadgelyada inaga wax noodana marka qalalaasu inay daayaa wacan gabel inta joogto waa la isgaranaya dad walaalaawada dhashaa jooga marka qaska la daayo inshaalla waxaan rajaynayaa inaan isbeddel wanaagsan xiro ka heli doono marka reegulina waxaan leeyahay muuse kulay wax yarba waarsane lagaada hala iska daayay madaxweynaha qaranka hala soo dhaweeyay mustaqbalka dumarka la shiidayna mabda' bay leeyihiin qofna isaga mabda' iyo go'aan qaadan kara marka aan walba reegiisa ha loo daayaa anuu leeyahay qof walba akhtiyaar buu leeyahay xurriya la haystaa cabruniga khasa ma jirta walaalay qof walba mabdiisa ha loo daayo inantaana waa la sheegay anuu ma arkay laakiin la dilay oo walba saldhig imkan la geeyey waxaana loo dilay maxaa ku keenay meesha ee aad u soo dhaweynaysaa khasabna ma jira walaal gabriina waa gobol mar walba u diyaarayn madaxweyne doorato weligaadna way jireen mucaaradi maxaafid khasab ma aha adigoo shalay aad maanta noqon kartaa marka haddaan dumarka nahay weliba waxaan leenahay inantaana saqdhusabana loo soo daayo xurriyaanu lahay akhtiyaarkeen cudurba ku dooran karnaa jiijiidiina waa loogu wanaagsanyay ciidanku qarankuna waa inay muwaadini maxaafid ilaaliyaan waa shaqadoodii marka waxaan leeyahay cabrunta bilaadanka laga daayo waa sikiriye nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gabiley masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo